أحبائي في الله كسو دوادا الشيخ ريمي جنال خاصة كسو دوادا برنامج كي محاد كوريوتين ما انتوحان هالكار إذي كسو قد بنايا إلا إيو شان سؤال أو إنتي وحان فسيريني أوغو قطرسان أما با أوغو هاليسان إن شاء الله عدي إسوي ديسي سؤالهان سلامكي أدمقشيت أما با قفك آن إسوي دينين هدي ريوين كان عمل آد كوريوتيت سلام مركيبا توبات ايو سلات وعرر ان ادك دك سي او الله او كاغا حجابو سؤالو ان كان اوكالي سؤال شكو واد وحي تهي مركو هر اوغادا رياد واسدح بشار لغو بشارين ايو اما دقنين لغو ديگا ايو ايو مدكال او احمد شايدان واتا او ايشيك اديگا كوغو ديل ديل ايو انتاس ويان مدكو واد وحا ويان waxaan ku riyooday aniga oo sidii digaagada ku fadhiyo ukun wa wiil su'aashina soo weydiiyo riyadana waxa iska caada ah in nimanka la ay arkaan naagaha ma arkaan iyagoo sidii digaagada ay ukun ugu fadhiyaan hadii ay arkaan macna kale ay noqonaysa laakiin ninka uu imaw bismillaahi wasalaatu wasalaam ala rasuulillaah waxa lagaaga digaya amaba waxa tahay nimo naagesh aan u la jeedo nin la socda naagaha lana fariista lana sheekeysta ilaahay nin rag ayuu kaa dhigay boqolow ayuu kaa dhigay ka dhaxbax hadii dabeecaddaasi adiga aad qabtid mid kale ma noqoto waayo ragga laguma yaqaano in ay ukun amaba umul amaba ay magaranaysa ay fariistaan wallaahu subxaanahu watacaala aclam su'aasha labaadna waxay tahay waxaan ku riyooday carabkayga oo noqday laba gobol bismillaahi wasalaatu wasalaam ala rasuulillaah carabka ilaahay uu na siiyey waxay ka mid tahay barwaaqooyinka laakiin waa seef laba af leh kheyrkana waa uu ku gooyaa waa tan rasuulku uu leeyahay yacnii ka kalimataani khafiifataani cala allisaan ثقيلتان في الميزان حبيبتان الى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم تن لي سوما حدنا رسولك وحو يلي عربك كا اتكاو وايو نارتا وحا لغو غلو وا عربك سداس درتي هدي اد كوريو تعربك هذا ولا قبل نقضي وحا لغاغا ديغايا ان اتهي قف بين بدن رك اهاو اما دمر اهاو عربك هذا دي وكلا غو اي اد اركتو بينت هذا ايا بدن رسولكم وحي انه شيغي فان الهاء الكذبه يهدي الى الفجور وان الفجور يهدي الى النار قفك بين ما شيغو سدو بين او شيغايو الله الله حقيس لوغو قرو كذاب اما بين لو الا لوغو قرو بينتا ما فيعنا بينتا هشيغين بينتا اي او اكتهي ان اد شيغيسيت والله سبحانه وتعالى اعلم سؤال شد حد وحي تهي وحان كوريوداي انيغو او غوري اسلاميت galaayo oo na dhacaayo oo sidii tuug amal uga gabanaayo bismillaahi wassalaatu wassalaam ala rasuulillaah riyadan laba wajh ayay yeelanaysaa hadii uu gurigaaga bukaan uu joogo bukaankaas ayaa tiisa soo dhawaatay ilaahay idinkiisa ayuu ku xijaabanayaa ilaahay hau naxariisto hadii gurigaaga bukaan uusan joogin waxaa tahay zaanilow rag ahaw ama dumar ahaw hadiiba adi adoo waxada aad aragto waayo iisheeg adiga tuug waa dhuumanaya qofka zanaysanayna sidaas oo kale wixiisa wuu qarsadaa yacni banaanka ma soo dhigto khayaano iyo dulmi iyo waxaa lagu fasiraa zano ilaahay hanaga xijaabo hadii aad aragto adoo guri islaameed dhacaya iisheeg adiga camalka adiga aad ku sugan tahay fiiri hadii guriga qof xanuunsan kuu joogo ii sheeg adiga qofkaas ayaa xijaabanayo waxa kaloo la sheegay hadii qof fiican uu ku riyoodo adiga is og inaadan zaani ahayn waxaa lagu fasiraa guriga aad adiga dhacaysay hadii gabar ay joogto gabadhaas ayaad ka guursanaysaan waa la yidhaahdaa laakiinse waxay u badan tahay in guri la dhacayo zano ayay u badan tahay wallaahu subxaanahu watacaala aclam su-aasha afraad waxa weeyaan waa su-aasha
intii wax aan soo fasireynay su-aasha ugu argagax badan waaye dadka badanana ma arko boqolkiiba waxaa laga yaabaa amaba kunkiiba waxaa laga yaabaa kunkiiba in hal qof uu arkaa laga yaabaa amaba dadka siday u xun yihiin kunkiiba waxaa laga yaabaa hal qof inuu arko badanaa lama arko lesmana weydiiyo ciddii aragta waa cid halis ku sugan waayo isla marka ay maqasho rag ha ahaado ama dumar ha ahaado ilaahay uga baq waayo dunuubta ugu waaweyn oo dhan ayaa isugu timid maxay tahay waa sidan soo socoto waxaan ku riyooday aniga oo meel nijaasa leh sajaayadeeda intaan dhigtay aan ku tukanayo meel nijaasa leh saxaradii iyo magarana saykaadadii iyo adiga bullaacad dhexdeeda aad ku tukanaysaa amaba boosaneer qofba siduu u yaqaano qofkaasi maxay tahay wuu tukanayaa meeshana waa nijaas okay intaanan ka jawaabin salaada maxayeed shardigeeda in makaanka aad ku tukanaysid uu daahir ahaado dharkaaga uu daahir ahaado iyo jismigaaga uu daahir ahaado soo maahayn xadratul akbar iyo xadratul asqar inuu ka daahir ahaado dharkaagana ay nijaas ay ka daahir ahaadaan makaankana nijaas uu ka daahir ahaado hadda makaankii nijaas kama daahir ahaa nijaas dusheeda ayaad ku tukanahaysaa marka hore caqli ahaan salaadaada aqbal ma ahaa aan u imaana marka riyada qofkii ku riyooda isaga oo nijaas ku dul tukanaya haddii nin uu yahay ahlulibaat wey ahlulibaat qowmuluut qowmuluut wixii lagu haligay ayuu ku dhaqmayaa tusaale ahaan rag ayuu isticmaalaa ama asagaa la isticmaalaa sidii naagaha ayaa isaga loo isticmaalaa amaba asaga ayaa rag sidii naagaha uu isticmaalo xaggan ii dhig waa nin hadduu yahay haddii naag ay tahay ee dumar ay tahay ama hal la qabo amayaan la qabayn ee arrinkan ay aragto laba mid bay noqonay midda koowaad waxa weeyaan haddii gabar fiican ay tahay oo ma garanaysaa diinteeda xaggeeda waxba ku jirin ninka iyada qaba ayaa xagga dambe ka isticmaala si aan sharciga raalig aan ka ahayn u isticmaala misna way qarinahaysaa marka waxaa lagu leeyahay salaadaada wax ma tarooyso waxaa lagu leeyahay cibaadada wax ma kuu tarooyso ee ilaahay ka baq arrinkan iska sheeg waayo nin meeshii ilaahay u baneeyey arkaayo meel dambe aaday amaba meel kale aaday dhibteeda ayay leedahay oo waxaa lagu leeyahay iska soo gudbi midda kale haddii ninkaaga saas uu sameynaynin amaba aan lagu qabin waxaa lagu fasiraa fasahaad fi diin ciyaadan billaah diinta oo aad ka fasahaadsan tahay welibu haddii aad sidaas ku dhimatid waxaad tahay ahlunaar maxaa yeelay khaatim xumo ayaad ku dhimanaysaa waxaa laga yaabaa adiga oo isdhahayo ii sheeg adiga waxaa tawbadkeen aa isleedahay ama markaad dhimanaysid laa ilaha illa dheh haddii lagu dhaho waxaa laga yaabaa waxyaaba aan la mahadinaynin inuu carabkaada uu ka soo baxo khaatim xumo ayay aada ugu dhowdahay qofkaas camal inuu ku dhinto maxaa yeelay ha isku maleeyo inuu tukado uu magaranaysaaye ii sheeg adig qur-aan akhristo amaba magaranaysaaye ha isku maleeyo waayo qof maanta naarta galaayo oo naaraa galaysaa aaminsan ma jiro kristaanka yahuudi iyo kristaanka iyo kan dabka caabudaaya ma aaminsana inuu naar galaayo soo ma ogid adigana dad isla quman tahay waxaa ku tusaysa riyada weli allah subxaana watacaala wuu ku jecel yahay fariin ayuu kuu soo diray message ayaa laguu soo diray waxaa lagu leeyay messagekaas akhri kabacdii ku dhaqan adiga oo xaqii og ayaa laga yaabaa inaad garab martid amaba dhinac martid ayaa laga yaabaa sidaas daraaddeeda qofka riyadan arkay haddiiba ninkaagu uu gadaal kuu isticmaalaayo iska sheeg iska gudbi haddii nin adiga aad tahay ka joog haddii labadaas aadan ahayn oo qof fasahaadu fi diin ku sugan ayaa tahay nin kale maba arkaba maxaa yeelay ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai waalmunkar ayaa la yidhi salaadaadii waxba kaama reebooyso waxaa laga yaba inaad tukatid haddaadan tukanin xataa wayba kasii daran tahaybo haddii aad tukanaysa salaadaada wax makaa reebooyso waxaa laga yaabaa wax aad ku jirtid inay wax weyn ay yihiin fasahaada fi diin ayaa lagu fasiraa mufasiriinta oo dhan ayaa isku raacday qof nijaas ku dul tukanaya fasahaada fi diin inuu qabo hadduusan ahayn ahlulibaad wallaahu subxaana watacaala aclam su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan waxaan ku riyooday labadeeda faruuryood oo isku dhegan ama labadeeda bishimood oo isku dhegan hadal ayaan rabaa mana hadli karo bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah
waxa weeyaan faruuraha isku dhigan yihiin hadal adiga aad rabtid. Imtixaan weyn ayaa kugu soo socdo, masiibo ah. Labo kaasho Ilaahay baa kuu sheegay, wastaciinuu bisabri wassalaah. Imtixaan ayaa kugu soo socda. Qofka arkay bishimihiisu isku dhegan ama labadiisa horood oo isku dhegan hadalna rabo inuu yacni hadla rabo oo hadlila, imtixaana kugu soo socdo. Wastaciinuu bisabri wassalaah. Shantaada waqti toos u tuko, sabarkana badi, waad ka bixi doontaa. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astakfiruka waatuubu ilayk.